بعد السلام مدن وزير شرعي جمان تنلو كان أنا هرت شرعي هذا لكن دمان تود وأيد سنة هاي بحاجة لي بير لي هاي مركواب وفرح سنة هاي ما أنت شجوني وفرح سنة إن بيرة شرعي لو كانوا لكن مدن وزير وحرمنا بيرة ما ملكودي dadkii ehelka ahaayeen in loo dhiibo een ay maamulaan een mideeda kale aniga waxaan qabaa mudane wasiir meeshan kiimik looma baahnaa barkee ummadan Soomaaliya la yiraahdo ayaga iska kiimikeysanba marka intii la dhiilay kiimikada shabaaba cunay iyo hadii wax kale ku noqon lahayd hana la ka joojiyaan qabaab aniga barkee waagi beera la tabci jiray oo Soomaali fruit iyo Soomaalita ay joogeenba kun shiima kaliyada la isticmaali jiray waana la lana barka kiimikadan badan umadan waa si qaribaysa ani in la keeno maqab qabab in la joojiyo maqabab in shabaaba qaata iyo shabaaba loo sii wado iyo murankaas waa naga yaraana anaga di beera si fiican loo tabco beera hadda muhiimka la isku haystana jowhar ilaa ku shabeelada hoos ku yaala waaye dadkii ehelka haana loo dhiibo ay shaqada qabtaan middeeda kale wax 4.5 liraad meeshaan waxba luma qaybso waa la sheegaa un waxaan rabaa in beeraha 4.5 aan lagu qaybinno aqoon dadka loogu dhiibo shaqadana ay qabtaan dadka beeraleyda yaryarkana la jiheeyo dadka aseendooyinka damaca ugu jira inay gataan rabaan ama iskalena in dadka deegaanka in shall holder laga dhigaan qabaa mudane wasiir ay meesha dhulka ay degan yihiin waxa ka soo baxay ay noloshooda arkaan laakiin in loo yimaado waxooda la lahaado ayagana laamiyaasha agtaagnaadaan ayagoo buufa waaweyn oo cagan aqaaqaaban waxoodan la tabcado hortoodan lagu rarto mooskooda sax maahan marka sharci intaas lagu soo kordhiyana aadan u jeclaan lahaa dadka say u farxaan oo shell holder ay u noqdaan oo beeraha ay wax kala haadaan muhiim waay kaliya in shaqaalnimo loo qoondeeyo arintaas mudane wasiir sharciga in lagu soo kordhiyo aniga qabaa beeraha iyadoo la kiimikeynina waaba nagu filan tahayba sidooda lagu tabco kiimikadana la ka yareeyo marka aada u mahadsan tihiin intaas aniga ku dari lahaa sharciyadana in gooni gooni loo ansixiyo ayaan qabaa dadka beeraha ka shaqeynayana haddii hadda la ascaanood iyo garow laga keeno dhibay noqonaysaa dad badan oo beer yaqaanaa joogo oo dhulalkan beeraha laga rabeen u dhashteen ayaga ha loo dhiibo mudane wasiir hana iga iloobin in shell holder laga dhigo dadka dadka beeraha agtooda yaalaan inay beeraha wax ku lahaadaan ayaa la rabaa ay dhadhamiyaan ma la rabo nin beer dhulkiisa meeshu yaal awoowe ka awoowe uu taagnaa in mooska la raro qaraha la raro bubaayga la raro liinta la raro asagana uu wadada agtaanaado asagoon koba haysanin waxbarashana haysanin arrintaas sax maaha mudane wasiir haddii la rabo in la kala qaboobsado saas in naloo sameeyaan rabnaa sheekaan rabaa inaan idin sheego dadka bini'aadanka waxaa roon ninba shaqadiisa in loo dhiibo hadda ka hor hooyaday waxay soo gadatay geel oo macsar marinaayo ani marka geelkii ugu horeeyo oo gurigeeda la keeno waaye geelii waxaa la yiri ha la raaco duurka ha la aadiyo anii wiil walaalkay geelii dhul ku daray marka habeenkii sida soo idinka ka warqabtay waaba ogtiin inaan idin sheegaba geel ma soo hoydo habeenkii markuu roobka da'o marka dhiiqadii wuxuu diidayaa moogtay kooraan loo xiray marka annagii markii ma naqaana moogtahay geeli habeenkii marka maqribkii markii la gaaro uu imaan waayo koortii aan dhagaysanaynaa moogta anii walaalkay qalalow qalalowdi marka waa raadinaynaa markaan maqalno marka koorta marka anii waxaan u leeyahay mudane wasiir in dadku waxay aqoonta leeyihiin in loo dhiibo anaa geel ii dhiibaan isku wareernay marka beeraha dadka yaqaanaan ha loo dhiibin la jeclaan inta la iska dhaafo cid walba waxay taqaan ha loo dhiibo geeli waa naloo diiday beertii waa naloo diiday baddii waa naloo diiday marka maxaan qabanaa annaga ma idin fiirsanaynaa wax walba diina loo diido mudane wasiir
بيرها أنجا أسكله شرعي عن كوشة غاي فضلا هلقو صوت درو دات كشال هول در هلق ديجو دات كنولش هلو أقلاده دات كي يان لق نبين واقل قبوب سنينا بيرها عن فرها هلق قادو هوش هذا أنجا نلوب بدي هذا إن السلام ما حد ما عنده شرف تله ما يدي إلو بدور سيد شرف تله أي دقي سلا إسا مر والبو تاريخ ذا إذا حس دونته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.